magaalada muqdisho xalay waxaa ka daay roob xoogan oo sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed kaasi oo batay gugac xoogan roobka ayaa waxa saameynta ugu daran uu ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool magaalada muqdisho waxaan booqanay qoysaska uu sida daran u saameeyay roobka iyo dad barakacyaal ah oo ku nool xaafadda ciilqalow iyo iskool jabuuti ee degmada wadajir qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka rajo oo ku yaala iskool jabuuti ee degmada wadajir ayaa sharaxaya sida uu u saameeyay roobka iyagoona ka codsaday maamulka degmada wadajir iyo dadka wax haysta in ay u soo gurmadaan kaamkan waxa joogo dhib weyn ayaa ka dhacay 11 sano ayaan deyn sanadkii 12 aan ku soo anaa sanadkan ka hor macnaha dhibka maanta macnaha uu dhacay ma arkay wali xalay waxaan aragnay macnaha uu dambeyntii wadmeedii meeshaan aan taaganahay godkaas inaan cunug yar 7 saac weli ma aan ka qabto ayo biyo wataan aan ka qabto waan waxaan waligood nagu dhacay aan u dhacay haasi aato meeshaan waxaa dhib iska jira waxa way dadka waa dhibaatooyin dhib weyn ay qabaan dadkii ummadii oo baahan roobku sii daay meeshii oo macnaha daawalaan ay jirto aad iyo aad boqolkiiba boqol daawalaan ay jirto oo ay dhib leedahay dadkii garaaba hadda ay jiifaan hadda guryo hadda oon baxaysan meel ay ku hoydaysanin ay ka qaateen bacyaalkii mataqaana joodaryaalkii oo go'go'an ay ku jiifaanka inay ka qaateen biyaha inay ka qaateen calaamahooda ilaa saakanka soo gurbeynay badda afkaanka soo gurbeynay marka walaalahayga boqolkiiba boqol ama sidii waxaan jecelahay kaamka raja dhib weyn ayaa ku dhacay gadoomiyaha iyo ku-xogeemadiisa iyo wixii soo baxay na soo raaceen waa mahadsan tihiin waxaadna u soo booqateen waad ujeediin waad arki waysiin eena dhibaata ay ka jirta meesha roob asrafaadiyey baahan ay jirto cid maanta afur haysato haba yaraatee ma jirto dhib la lagu afuraayay labada maalmood annagaa ka mid ee dhibaan ku afureyna ilaahay waxaan ka toognay marka inaad na soo kaalmaysiin oo waxaad nagu soo tartaan bac mal haysto roobaa dad rafaadooy tasal biyo wixii daadeen had walaalkiiga sheegabo islaana meeshaan daad biya biya galeen sankii afka biya galeen waa dhimitaad allah u naxariisto sankii biya waayeel waaye sankii afka biya galeen waa dhimitaad allah u naxariisto biyahaasana dili alxamdulilah rabbi alcaalamiin walaalahaa inaad atiin waxaa idinka codsaynaa inaad na soo taageertaan walaalhiinaan nahay bac raashin waxaad heli kartiin inaad nagu soo taageertaan aan jecelnaha hadiis ilaahay yiraahdo gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir cabdiraxmaan maxamed cali oo booqday qoysaska ay dhibaatada soo gaartay ayaa sheegay tirada dhimashada inay tahay 7 ruux isagoona tacsi u diray qoysaska ay ka baxeen waxaan joognaa oon ku sugannahay annagoo soo marnay dhammaan shanta waaxood ay leedahay degmada wadajir waxaa saameeyey xalay roobkii aada u ballaaran aada u badan oo da'ay wuxuu xaqiiqdii geystay saameyn aada u ballaaran oo naf iyo maalba leh inta hadda aan xaqiijinay dhimashada waa 7 ruux allah u naxariisto sabar iyo iimaanna allah ka siiyo qoyska ay ka tageen sidoo kale waxaa baaba'ay dunyo waxaa go'ay dhammaan wadooyinkii waxaa raxmad ilaahay noo keenay ayaa ahayd sababta ay intaas oo dhibaato ay ku dhacday allahay raxmaddaasi noo keenayna waa ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha degmada wadajir ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay dib u dhisi doonaan wadooyinka ku burburay roobka maamulku wuxuu degmada wadajir isagoo kaashanaya maamulkiisa gobolka banaadir wuxuu wadaa dadaalo ku aadan garab istaag inta karaankiisa ah waxaad hadda u jeeddaan oo socdaan wadooyinka go'ay wadooyinka ka go'ay bulshada isu socodkii inaan sinno si isu socodka u furmo 7 ruux ee geeriyootay ayaa isla maanta lagu aasay magaalada muqdisho qoysas badan ayaa la sheegay inay isaga barakaceen guryahooda kuwaasi oo degnaa xaafadaha ciilqalow tarabuush iyo xaafado kale dhinaca kale roobkan ayaa saameeyey wadooyinka waaweyn ee caasimadda kuwaasi oo burbur xoogan uu soo gaaray